شبعيه الرحمه الخيريه ايا مغالده هرغيساي عاصمه سومااليلاند كدافرتي راشن لوغو تلا غليس كاتول فيدريغا وحانا ديقد راشن كا سو ديراي دولته سعودي عربيا غارهان مركز كابينو سلمان وحانا وكيل كا ها شبعيه الرحمه الخيريه او قيبنيساي ديقد راشن كا وهالكاسي كا هادلي غودوميها شبعيه الرحمه الخيريه شيخ عبد الله محمد ابراهيم وحانا فافاهين كبخيي ديقدان يا راشن كا اسا كاتول فيدريغا اي دولته سعودي غو سو ديرتي اي انتو ككوبنيهي maanta halka waxaan ku dafuraynaa sakawaadka ay soo direen markas malik salmaan ilqaatha insaniya waan aad baan ugu mahadnaqayna ma aha markii horeysay in wada shaqeyn yeelano markas malik salmaan ka waxaan u mahadnaqayna wada shaqeynta qiimaha leh mar walba nala soo xiiraan maanta afar kun baynu dafuraynaa oo sakad fadhriya afar ta kun oo qaybti u horeysa halka aynu taaganahay laba qaybo kalena ay maanta kala dhici doonaan qiimtooda dhici doonto halka waxaan ku qaybeynaa laba kun baan ku qaybeynaa insha Allah marka waxaan ugu mahadnaqayaa wanaad ugu mahadnaqayaa walaalada Adeed Maayo jamciyada raxma ka socda iyo masuuliyiinta halkan Adeed Maayo sida wanaagsan nolosha shaqeeyay masuuliyiinta ka soo qayb galay raashinka la qaybinayo ee walaalada maanta loo qaybinayo aad bay u mahadsan yihiin sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Sultan Ahmed Daahir iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda markaska Binu Salmaan iyo jamciyadda Al-Rahma waxana hadaladoodii ka mid ahaa halka 2000 oo saka ayaa lagu bixin doonaa dadweynaha la geeyay oo dadkii jilicsan ay ku baxaysay Sheikh Abdullah iyo qolada soo aan Saudiga baa aanu mahadnaqna dhamaantood Allah barakeeyo baan leenahay kusoo dhawaada oo wadankiini oo dadkiini wax gashateen ajarna ilaahay ka siiyo maxa markii ugu horeysay markas kaamilku Malik Salmaan uu deeq raashina uu ka qaybiyo Soomaaliland waxaan u maleynayaa anigu inaan markii saddexaad iyo markii afraad aan ka qayb galay tahay waa xilligii runtii ay sadaqada iyo sakaduba ay baxaysay ee ugu munaasibka ahayd waxa maanta jamciyadana raxma iyo markisku ay wada qaybinayaan raashin gaaraya 4000 oo qoys waxaan filayaa halkan waxa imika lagu qaybinayaa ugu yaraan 2000 meelo kale oo magaalada Hargeysa isla degmada Ibrahim Koodbuurna waxa ka socota qaybinta qaybtii kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay ka faa'iideysan doonaan dadkeena dan yarta runtii maanta wax weyn bay u taraysaa arintaasi waxaan rajaynayaa wixii dambeena in sidaa maanta loo qaybiyay Bilaas Axmed ay quruxda badan leh ee dadkii loogu talagalay ay gaadhay in loo qaybin doono waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jamciyada Raxma oo hawshaasi fududeysay ama sa wakiiliyadu ka ahayd markaska ama waxaan idhaahdaayay Malik Salmaan boqorka Sacuudiga ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inay na tala noqon intii noogu dambeysay bismillaahi kariim oo qaar kalena iyo shaqooyin kale iyo sadaqooyin kalena maadaama dee meeshaasi meel la waxsiiyey tahay nagu muxuu ahaayey deeqaan Soomaaliland waa dowlad aan la aqoonsanin waxaa jooga dad badan oo dan yar runtii oo u baahan in dhinacyo badan wax laga taro hadday tahay dhinaca cunnada iyo hadday tahay dhinaca kale ee adeega kale ee facility-ga iyo waxbarashada wax lagu bixinayaa zakawaad fidrigiya oo markas Malik Salmaan lil-Ighaatha al-Insaaniya uu soo diray oy wakiil ka tahay oy qaybinayso muwasad raxmal khayriya oo sheekh cabdalla mas-uul ka yahay waxaan loleenahay meesha ay ka soo baxday meel khayr qabla ilaahay haydin galiyo aad iyo aad baan wad mahadsantihiin waa waqtigii loo baahnaa waxaanu idinka baahannahay oo nu ilaahay ka baryaynaa inuu noo joogteeyo ood waqti walba sidaa noola soo xidhiidhaan annaguna dadkii ay ku baxaysay ee maanta ahalka u habaanu gaarsiinaynaa dad ahaan iyo umad ahaanna waanu idinku mahadnaqaynaa waxaanu leenahay jazaakum allah khayr aljaza waxaa xarunta markii Malik Salmaan al-acmaal al-insaaniya wal-ighaatha farxad u ah ayadoo kaashanaysa jamciyadda raxma inay halkan ka daafurto mashruuca zakaat al-fidri kaas oo ay ka faa'iideysan doonaan 24,000 oo qoys kaasoo hadafkiisu yahay in dadka walaalaha ee masaakiinta ah ee maalmaha ciida aysan dareemin waxa farxad in aan kala qayb qaadano
وآد ومهد علني يا جمعية الرحمة الفطر في سومالي لان للمحتاجين مع مركز ملك سلمان للإغاثة وأعمال لسانية. سوف نقوم بتوزيع 4000 كيس من الأرز للنازحين والمحتاجين في سومالي لان، وذلك من خلال يومين في مواقع مختلفة داخل هرقيسة. وكما لا ننسى التقدير والشكر للمركز ملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لما يقدمه من المساعدات القيمة لإخواننا المسلمين في العالم، وشكرا.